waxaan ka shaqeynaa kalluumeysatada waxaan nahay xeebta xigo waxyaabo badan ayaan ka shaqeynaa maalin dadka dadweynaha waa badbaadinaa maalin walba jimcaha iyo qamiisaha u badnaadaano maadaama ee maalin walba ay yimaadaan jimcaha iyo qamiisa ay fari u yihiin dugsiyada iyo fasaxa ay leeyihiin adiga boqolaal jimcaha hadda aan soo dhaafnay ugu yaraan boqolaal qofood oo xeeb labaad tagay oo haddana badda kusoo kiilmatay ayagoona ogeyn badda caarigeeda la socon qaabkee waxaato kiilankeeda waa iska tageen badda ayaa kusoo buuxisay dooman ayaan u dirnay waa kasoo wada qaadnay anakana doomihii aadaan u jeedin doomanku inay dooman oo iska tood liito ay yihiin doomankii oo howlgalka lagu qaba lahaay oo dadka lagu badbaadi lahaay oo weynaay oo matooradii ka bixi lahaayna ma haysana laakiin kuweyna ayaan ku badbaadinaa nafteenna iyo maalkeena aan u hurnay dadkeenna waaye mar walbaan u taagannaha inaan badbaadinno marka waa doomo badan baan nahay waxa uu isxil qaadnay guddoomiyuna gacan u naga siistay waxaan marka u baahannahay in dowladda soomaaliyeed inay gacan naga siiso First of all, every weekend we do a lot of service for the generation of Mogadishu or the people of Mogadishu in here. We do life coast guard, as you see. Many people, they come here from the district, from the different districts in Mogadishu. We have 17 districts in here. So maybe more than 1,000 people or 2,000 people, they come here Friday and Thursday, weekend days. So that weekend we give a lot of you know, service for public service, for freely. We give them treatment, we give them also our ambulance already in here. So we are recovering now. Mogadishu, we can say now it's recovering. Because the on behalf of municipality of Mogadishu, you know, when you are in a municipality or when you are in a city council, you have to give your people public services. We have to restore public services because this country has collapsed in 1991. So since 1991, there was no public service. There was no city council which provided their people for public, you know, services for freely. So we are now thinking about to be like the Western countries. We are not going to start where we jump 1991, something like that. We want to be a modern city, as our neighbor cities in Africa. Now we started 4 boats. Before 1 year, we started. First of all, this idea was come from the mayor of Mogadishu. So we started 2 boats in a year ago. So we see a lot of needs, and we add another 2 boats because of we saw many people were dying before we bring those boats. Many people. Every Friday we lose lives of, you know, 10 or 5 or 3 or every weekend we lose a lot of people in here because they don't know how to swim. They come here the second pitch, maybe they use the tires and the tires maybe lose the eye, then they die. So we saw many people are dying, so that's why we asked each other how we can solve this problem. We can solve, we have to have enough boats, so we bring 4 boats now. Also we are expecting another modern boats, another 10 modern boats. Now they are in the seaport. We come from the USAID has given us because of we requested them. We wanted to we asked them, we need to solve this problem. So how we can solve? We need a boat.
no standard for high standard boats. Inside that boat, you can get emergency medical for emergency aid. You can find out inside the boat for emergency, something like that. So we are now trying to be like, you know, our city, our neighbor cities in Africa. ayadoo socoto hawshii caadiga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ugu soo dalxiis tagayeen xeebtan dheer ee Liido oo aan ku qaabilno sitimaankii 17ka degmada gobolka Banaadir iyo hareerihiisa gobolada ah u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan oo halkan ku dabaashaan oo dadkaas oo isugu jira ummad Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ah labadaba waxa kale oo ayadana runtii arin aad u wanaagsan ah dad fara badan oo diaspora oo banaanka jiray inay markii arkeen nabadgelyada iyo xeebta dabiiciga ee nadiifka ee taala degmada Cabdiciis inay dib ugu soo laabteen wadankooda isla markaasna xiiso gaar ah ay ku abuurtay meeshan runtii waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gargaarka iyo taakulaynta uu noo sameeyay doominka iyo gargaarka degdega badbaadada dadka qaybta uu ka qaatay waxa kale oo ayagana mahadleh ciidanka amniga booliska Soomaaliyeed oo runtii ayna suurtagal ahaan lahayn la'aantood inay bulshadaanu talo wada timaado dadka kani waxa waayay ummad hadii meel isugu timaado waa lagu qasban yahay waa loo baahan yahay booliis xagga amniga waxaad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo qaataan kamadaariya goomistayaasha ayay waxay ka soo qaataan kamadaariya ari ah badweyntuu la imaanaya hadda xeebta labaad aan joognaa marmar baddi baa soo caarinaysa ayagoo dhex jiro kamadaariyadaasi waa uu baqi karaa oo waa riyabixi kara aba mid baraka qaba ayaa gedin karo saa darteed dad dhalinyarada dabaal isla ma taqaan mid kamida waa ku quusaya marka aan sameynay aan doomankan la heshiinay oo aan ku surnay astaan gaar u sameynay booliiska iyo dadka iyo kalluumaysatadii yaqiina dabaashana aan saarnay waxaan ogaanay maalinta ugu horreysay intaasoo qofood ayaan soo badbaadinay runtii aad ba aad ayaan ugu faraxsanahay arrinta tani inay dhacdo iyo fikraddii hal abuurka aan sameynay oo shaqeeyey oo wax badbaadiya oo wax qabtana runtii waa ku faraxsanahay waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dadka kani halkan joogo oo gobolka Banaadir hareerihiisa isaga wada yimid oo aan ogahay reer Cabdicasiis kaliya inayna ahayn inay nabad ku yimaadaan degmada Cabdicasiis ku dalxiisaan ku damaashaadaan ayagoo nabadana ay ku noqdaan deegaankooda iyo degmadoodii runtii arrintaasi farxad weyn ayay noo tahay waana ku faraxsannahay waxaana ka rajaynaynaa gobolka Banaadir oo dhan inuu noqdo meel wada nabad ah oo bulshadu isdhex mari karto waayo arrinta muhiimka noo ah waa isdhexgalka bulshada.
Oh, mashallah. Okay. Okay. Maya, tasa kada na tawur shara kada. Wahasa halan libi ibu mada. magacaygu waa Cabdi Naasir Xasan waxaan jiraa 22 sano waxaan ka imaaday degmada Gubta halkaas ka soo dabaal tagay maalinta Jimcaha oo fasax leeyahay aan shooyada xeebta liido markay aad baan u faraxsanahay bis macna hormarka oo badda macna badbaadashada ee leedahay waxaa kamid ah hormarka oo dawladda maxay mar walba dadka ku dhintaa la dhaha dad badbaadin jiray malaha weegaas hadda hormar la gaaray dooman oo dadka lagu badbaadiyaa la helay macnaha taas waxay hormar u tahay macnaha dawladda inay hormar weyn ka gaartay taasna waa ugu mahadcelinayna waxay kamid tahay macnaha ururka dhalinyarada aasaaska noloshooda iyo bulshadooda anagana waxa waa taageersanaa inay si fiican u sii qabtaan garab weyn oo u sii qabtaana macnaha ugu mahadcelinayna macnaha waxay tahay jiilka hadda soo karaya soo baxay oo birim ka maalin macnaha nagala raadsanaa macnaha dad sharaf leh inaan noqono oo waddankooda difaac haddii aan waxna la qaban weyn anaga ma noqonin macnaha jiil fiican ma maasintiin.